haddii aniga salaanta kaga baxo goleheennan quruxa badan leh ee laga soo qayb galay ee horgaa weyn la buuxiyey tiradiisa ma qiyaasi karo ee waxaynu iskugu nimid maanta inaan halkan ku soo aftarno oo aan ku soo gabagabayno oo aan ku shaacino wada hadal iyo shirar noo socday baryahanba madaxa dhaqanka ilaa muddo loo bilooda oo lagu soo sameeyey ee gudiga laydin sheegay magaca shaaciye golaha dhexe oo intay fadhiistaan iyagu hadhow iska fulanaya 25-kii laydin sheegay golaha fulinta ee ka shaqayn doona danaha iyo arrimaha meelaha mahadcasay. Idinku sheegno haddaad dadweynihii tihiin arrimihii bulshada oo dhan in arrinkaa aanu maantaalka ku soo gabagabayno idinkuna aad ansixisiin oo golaha dhexe ee hadhow iska dooranaya gudiga fulinta ee ka shaqayn doona danaha beelaha mahadcase meel kastoo ay joogaan min degmada Kebinay ilaa Lumiyacaddo inta u dhaxaysa. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegaynaa inaan inagu diyaar u nahay inaan madaxdeenna qaranka aan daba joogsano oo aan la shaqayno oo aan soo saarno oon ku dadaalno. Inagu maanta adagu beelaha mahadsannahay waxaanu nahay beerihii soo halgamay ee dowladda la soo shaqeeyey ee xisbiga kulmiye aasaasayaasha si baynu nahay ee soo saaray madaxda qaranka maanta. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaan madaxdeenna qaranka musharaxiinta xisbiga kulmiye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan maantana la shaqayno soo saarno diyaar mowti. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka maanta fadhiya waa madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda gobollada awdaniisa. Marka waxaan leenahay ninkaa maanta madaxweyne ku-xigeenka inoo ah dhammaanteen baan leenahay gobollada awdaniisa ee inoo fadhiya ayaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanteenba gobolka awdaniisa inaan taageerno. Arrimaha nasaasi ku saabsan yihiin waa labadaa qodob. Qodobka aan maaragtay madaxda qaranka ee maanta inaan daba joogsano taageerno iyo inaan goleheenna dhexe ee la soo saaray ee la shaaciyey labadooda inaan iyaguna u daba joogsanoon ansixino labadaa qodob weeyaan odayaasha kale iga dambayn doona dhammaantiinba dadweynihiina ka soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.